shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir guddoomiyay ra'iisaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa lagu soo hadal qaaday ajendayaal badan. Ra'iisaraha ayaa ugu horeyn ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab oo uu sheegay in qof waayeela oo ku sugan gobollada Soomaaliya uu la dagaalamay Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna halkaa ku soo bandhigay sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed oo shirka golaha wasiirada lagu falanqeeyay. Waa kan wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Injineer Yariisow oo saxaafadda la hadlay kadib markii kulankaasi uu soo dhammaaday. Sidoo kale wuxuu xusay in shaqsi 60 jir ah oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose in uu si la dagaalay Maleeshiyada Al-Shabaab isla markaana qorigii ay haysteen ka soo qaatay iskana dhiciyay. Taasna waxay ku tusaysaa in shacabku istaagay inay amnigooda ilaashadaan. Intaas kadib wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu soo hordhigay golaha sharciga shaqaalaha rayidka ah oo dib u habeyn lagu sameeyey sharcigaas oo runtii halboolo u ah shaqaalaha iyo dawladda, sidoo kalena laga siin doono xuquuqda ay leeyihiin. Sharcigan wuxuu qorsheynayaa siyaasadda shaqaalaha dawladda, wuxuu xaq u siinayaa in shaqaaluhu helaan tababarkay u baahnaayeen, wuxuu keenayaa isla xisaabtan dhab ah oo shaqada qofkii aan shaqeynayn aan shaqadii maaragtay loo ogolaan doonin. Sidoo kale sharcigan ayaa wuxuu ku yimid wadatashi dheer, dood dheer ayay golow ka sameeyeen. Waxaan la isku raacay in usbuuca dambe la horkeeno wixii dhiman lasoo dhammaystiro si loo ansixiyo. Sidoo kale wasiirka shaqada wuxuu maanta soo hordhigay golaha baaritaan ama tirakoob iyo qiime lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ee dalka ka howlgala oo gaaraya in ka badan 5,000 oo qof, iyadoo la hubinayo tiradooda, tayadooda, diiwaan gelin buuxdana si loo sameeyo, loo hubiyo shaqaalaha aan shaqeynin oo mushaaraadka qaatana sidii looga joojin lahaa. Arrintaasna si wanaagsan bay u socotaa, waana qayb ka mid ah ra'iisul wasaaruhuna aada ugu adkeeyey in loo baahanyahay isla xisaabtan dhab ah inuu dhaco. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.